habardir wax loo magaysan salaad hata wax loo magaysan anaga reer macal daawada wax noo geystay waxaan u taaganahay in loo qisaaso beesha uu ka dhashay sidii cali midintii madayay mubaarak baanaga ay ah mubaarak hadii nin yimaado diyan il sinaal lama yeelaysa maya lama fadhiya taas go'aankiina waa taa taas yaa lagu riyoon nin maalin riyooday noqonaysa taas sagaal bilood waxaan ka wada hadli weyn oo hadda ka hadlayna maxay taa adan ku weydiinaa adan maasha ya maya adi ii sheeg sagaal bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga iga maa weyne oo laga hadli waaye la gorfay waaye oo hadda aan ka gorfayna eelka oo sidcal maxay tahay eelka sidcal anaga waxaan ku kala baxaynaa iskool buluusiyo meeshaas isku soo cafinaynaa waa la duugaynaa sidcal kiiska sayid cali macalin daa'uud oo ku eedaysan inuu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray allaha u naxariistay luuli cabdicasiis luul jaziira dilkaasi oo ka dhacay degmada dharkinle ee magaalada muqdisho ayaa saacadii ugu dambeeyey waxa oo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada war ayaa sheegayay in hadda ay fariisteen ehelka ama ehelada ama labada qabaa'il ee kasoo kala jeedaan luul allaha u naxariisto iyo sid cali oo hadda gacanta dowladda ku jiro islamarkaana xiran waxaa la sheegayay wararku in wadahadal u dhacay islamarkaana lagu heshiiyey in diya la kala qaato awowga allaha u naxariistay luul cabdicasiis shabeelle ayuu la hadlay warkiisuna waa cadyah awoogu waxa uu sheegay in haddii ay diya rabaan aysan waqtigaanba isla soo gaareen maxkamadada kala duwanna ay soo mareen balse ujeedkoodu guud waxa ay tahay in masraxii toogashada la geeyey sayid cali si loo toogto loona marsiiyey ciqaabta u qalmo uu sheegay inay tahay dil toogasha waxa uu tilmaamay in wararka baraha bulshada ku jira ay yihiin kuwo meel awaal ah oo meel aysan ka socda aysan jirin waxa wada fadhiya ayuu sheegay inaysan la yeelan doonin ehelka sayid cali macalin daa'uud wuxuuna sidoo kale dadka soomaaliyeed u sheegayaa in ay barabogaandada joojiyaan luul kiiskeedana uu meel u dhacay islamarkaana wixii jawaabaha dowladda ay ka sugayaan waxaad ila daawataan awooga allaha u naxariistay luul cabdicasiis su-aalo kala duwan ayaan ka weydiiyey kiiska sayid cali sayid cali miyaa dilay luul sayid cali maxkamadaha xukunadii ka soo baxay sidee u aragtaa ma dhabbaa in labada beel ay heshiis kala diyaha ay qaadanayaan maadaama fadhiyo kala duwan maxkamaduhu ay kusoo kala xukumeen sayid cali wax diya la yihaahdo maba jiraba diya haddaan qaadanayna bil iyo lix cisho talaaji kuma aysan jirteen habeenkii dhiman subaxdeed waa la kala bixi lahaa jeelana ma warkaa tagaa may marka diyo ma rabtaan wax diya aan rabna ma jirta anaga annaga khasaasaan u taagana bis isbedel ma dhici kara miya ilaahay xaggiisa ma ogi lakaas annaga isbedel diyaar noo maaha marka wax isbedel xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo go-aankiina wuxuu yahay go-aankiina annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo weliba sida aayadda qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd ninkan gabadhi waa gubay in la gubo annaga habardiir wax nooma geysan salaada xataa wax nooma geysan annaga reer macalin daawada wax noo geystay dadka social mediaha ka hadlaya ee beenta wadane waxaan leehay beenta ha joojiyaano dhowr toban kun in ka badan oo erey ah ayaan waxaa maqlaynay shiqaal diyihii qaadatay hebelaha diyo la siiyey luqluuqaa la maray maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diyo la yihahda inaysan jirin reer macalin daa'uud ayaa gabadhayna dilay oo guway waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso beesha uu ka dhashay sayid cali midintii madayay mubaarak baanaga mubaarak haddii nin yimaado diyan il sinaal lama yeelaysa maya looma fadhiya taas go-aankiina waa taa taas yaa lagu riyoon nin maalin riyooday noqonaysa taas ehelada sid cali la kulankooda luul meeqay dugantaha mala socotaa sagaal bilood ay dugan tahay sagaal bilood waxaan ka wada hadli weyne oo hadda ka hadlayna maxay tahay adan ku weydiinaa adan maasha ya maya adi ii sheeg sagaal bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga iga maa weyne oo laga hadli waaye la gorfay waaye oo hadda aan ka gorfayna eelka oo sidcal maxay tahay eelka sidcal anaga waxaan ku kala baxaynaa iskool buluusiyo meeshaas isku soo cafinaynaa waa la duugaynaa sidcal kiis kaa mid hadalhayn badan dhaliyo noqday sidoo kale horseed waxaa u noqoteen dadka qaar idin leeyihiin in go-aan dad badan aysan ku dhiirin ay ku dhiiradaan yacni tusaale qof markii wax laga dilo diyaa lakala qaadan jiray qaarkoodna dadka waa la dili jiray go-aankan adeega badan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa
لولي يهلك وكوات كستين ما حسب إن أتخذتها وحاجة استقبلها هذا ومد وكدل لهاي ما أنت ولد لهاي أما قرر أنت ساقط حبل ولد لهاي وحبي أحان لهاي كيسس كديه ده لوكال قاتل كان مخيو قد بيه قبر جادر جيدو كد جيفتا أنت بسيل لساقط أو ساقط أو كيسو كبل بلو قبي سيد علي الباب كان كحري كيس كسيد علي معلن داود أيان نقضي من هذا الهين بدن للي يضو ضدك بدنا أي قبان إن سيد علي ويهي أدي سنة جيستي أدي اللقصة أوغية سيد علي أيان وحا للي يحلقان وحا أن ويدونيستي سوطاي إن مرق من حبسي وكبحو إسلا مركانا دي أي قاتان عديسة إساقو يوليبا إهل كيسو وسيد أي ربان برسي إهل كلول عبد العزيز الله ونحرستي وحا أي تلمامين إن وحديها أي سنقادنين علشان سيد علي هنلو تكتو أي ليه إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سويهي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة